dugsiga Safa ee magaalada Ceyrigaabo oo maanta munaasabad ballaaran ku qabtay barxadda dugsigaasi ayaa munaasabadan oo ujeedkeedu daaranaa furitaanka dugsigaasi ee sanad dugsiyeedka 2018 iyo 2019 iyo waliba sidoo kale abaalmarinta ardaydii kaalmaha sare ka galay imtixaanka shahaadiga ee Soomaaliland ee gobolka Sanaag iyo guud ahaan qaranka sidoo kalena waxa halkaas iyana lagu abaalmariyay ardaydii kaalmaha kala duwan ka galay imtixaankii kale ee uu qaaday dugsigaasi waxana munaasabadan oo ahayd Mr. Siraa loo soo agaasimay ka soo qayb galay mas'uuliyiinta bahda waxbarashada mas'uuliyiinta maamulka gobolka waalidiin macallimiin iyo sidoo kale arday tira badan ugu horeyna waxa halkaas ka hadlay isla markaasina faahfaahin ka bixiyay munaasabadaasi maamulaha dugsiga hoose dhexe sare ee Safa Abshir Hussein Maxamed waxay daarantahay xafladani sanad dugsiyeedkii aan soo dhaafnay iyo sanad dugsiyeedkan cusub daafurkiisa iyo sagootinta ki aynu soo dhaafnay iyo guulihii ka soo xirooday sida aad la socotaan iskuulka Safa maaha iskuul dhawaan la aasaasay waa iskuul facweyn oo 2006 buu ku siman yahay waxaan xusayaa iskuulka guulihiisa oo sanadda inuu ku soo biiray 2018-19 wasaaradda waxbarashada imtixaankii koobaadna waan la galay guulo muddo dheer gobolku uu ka aamusnaa ama gaari waayay baanu soo hoynay ilaahay baa mahadda iska leh ardayga ugu sarreeya gobolka ama intaan imtixaamada aragnay Soomaaliland wuxuu ka tirsan yahay iskuulka Safa insha Allahu ta'ala halkana laga naadin doonaa 13 arday oo top 10 buu gobolku helay 10 arday waxay ahaayeen iskuulkan Safa gobolka intiisa kalena 3 kale ahayd sidaasi waxay maragmadoon u tahay iskuulku markii uu maqnaana aqoontiisii buu la maqnaa markuu yimina aqoontiisii buu la yimi annagu faani mayno oo wixii falashi waa been farxadda iyo reereyntu waa faraj ilaahay ficilka iyo dadaalka aan wadnay buu fuliyay weynu waa taa farfiiq lagu arkaa dalabadii foostay qaar ka mid ah ardayda dugsiga Safa ayaa halkaasi ku soo bandhigay aqoontii ay ka barteen dugsigaasi الحشد والجمع المبارك شكرا لكم على جمعي فأسلم الجميع بدءا من زملاء وزميلات الطلاب وأخيرا اختتم كلمتي إنما أنجزناه من فوز ما هو إلا شعارنا At the Safa School I have been studying here for about more year and our school is the best school in our region. Our school achieved many great achievements such as the last academic year. العلم طريق للجنة والجنة هي ما نتمنى إياها كي نضمح في الدنيا لنحقق آمالا عليا toban kuno arday ba ka baxay toban waa dhigtaan waa ku foosin oo fagaara horay galeen ilaahay ba mahadle oo maamulka ugu wacan ardayda wanaagsan iyo macallimiinta mudan bari baa inan bilan la yiraahdo baari isku dhalato oo ku barbaartay dibadaha la yidhi baadiye aad oo soo baro dadkaagii baraadkii markii la keenay la biraan waan shiri soo boodiyo loflooken intay booday bay tiri baruur iyo mucuno hilib bikoosi ma ficino dadku way ku buurtaan waxa iyaguna geestooda halkaas hadalka isaga kala dambeeyay xubno isugu jira waalidiin macallimiin iyo sidoo kale marti sharaf kale kuwaas oo dugsiga Safa ku amaanay guulaha wax ku oolka ee uu soo hooyay gobolka Sanaag waxaan leeyahay waan bogaadinayaa ardayda sumcadda u keentay iskuulka gobolka u keentay oo runtii magaca u sida iskuulkan lagu faanayo Safa la leeyahay kuwa waan bogaadinayaa ardayna wuxuu leeyahay hami iyo hiigsi buu leeyahay oo waa arday runtii himila leh ardaygaasi wuxuu noqon doonaa hoggaanka uun ardaydan meesha fadhida buu guulaha iyo sharafta iyo wanaagga hadda la sheegay ee iskuulka soo hooyay ilaahay bay xaggiisa ka ahdeen subxaanahu wa tacaala waxaan runtii mahadcelin ballaaran u jeedinayaa bacda mahadda ilaahay kadib maamulka iyo macallimiinta iskuulka Safa oo runtii aad iyo aad uga soo dhalaalay kaalintii lagu ogaa waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa ardaydii sanadka guusha runtii lama filaanka soo hoysay waa la fiiriyay runtii yaa lama filaan runtii waxaan u mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta iskuulka Safa
iyo ujeedada iyo fishinka iyo aragtida dheer ay leedahay safa leedahay iminkana guul la taaban karo soo hooyay oo gobolka u soo hooyay anigu aan ku boorinaya macallimiinta maamulka ardayda sida xilliyada horeba soo dhacday waxay iska ilaalisaan inay isdhigataan mar haddii qofku guusha barto waddadeedana uu yaqaano iyo meesha loo maro isagaa iskale baa la yidhaahdaa marka qolada fonforka iyo qolada ayrka ee sanadka waxaanu rajaynaynaa ilaa idinkii wadcara kaa la mid inay dhigaan gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada gobolka sanaag maxamed jaamac faarax iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka sanaaga ismaaciil cabdi xasan oo labadooduba dugsiga safa ku ammaanay kaalinta muggale ee uu ka qaatay imtixaankii shahaadiga ee somalilan iyagoona ku baaqay in dugsiga wax lala qabto islamarkaasina la dhammaystiro fasallada qabyada ka ah dugsigaasi intaa kadib marka koobaad waxaan bogaadinayaa oo hambalyeynayaa dugsiga safa guud ahaan macallimiintiisa maamulkiisa iyo ardaydiisaba waxaan leenahay hambalyo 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 guulihii aad ka soo hoyseen sanadka runtii annaga ka wasaarad ahaan sharaf bay noo ahayd waanuna idinku faanaynay iminkana waa idinku faani doonaa waana idinku faanaa mar kasta inaad tihiin ardaydii u sarraysay gobolka sanaag guud ahaan dalkana ka galay kaalmihii u horreeyey runtii bulshadu qayb bay ka qaaday dugsigan iyo dhismihiisa oon ognahay ka wasaarad ahaan door weyna way noogu jiraan waxaan rajaynayaa waalidiintu inay dhammaystiraan iskuulka intiisa qabyada maamulka iyo macallimiintana waxaan ka codsanayaa ka wasaarad ahaan annaguna wixii taalka iyaga waan la garab taaganay aad iyo aad waxaan ugu hambalyeynayaa run ahaantii waan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ardaydii jamhuuriyadda somalilan oo dhan ugu sarraysay oo maanta halka fadhiya ardaydaas eedhirka ah ee dugsigan ka baxay safa run ahaantii waxay soo hooyeen magac gobolka waxay soo hooyeen magac jamhuuriyadda oo dhan ah aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa waxay mudan yihiin in ay meel kasta oo ay maanta waxbarashada doonayaan ay helaan bay mudan yihiin waxaa loo baahan yahay iskuulkan deerkiisa oo kale waa qabyo guryihiisa qaar baa qabyaa iskuulkan wuxuu u baahan yahay dhismo badan waxaana loo baahan yahay inaynu u dadaalo dhammaanteenba gabagabadiina waxaa halkaasi hadyado isugu jira kombyuutaro buwaagta manhajka waxbarashada iyo sidoo kale hadyado kale oo qaaliya lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha kala duwan ka galay imtixaankii shahaadiga ee somalilan ee gobolka sanaage iyo guud ahaanba qaranka cabdiraxmaan axmed ilsar star tv ceergaabo